munaasibada ciidal oodxada awgeed agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada gebilan yuusuf xasan jaamac ayaa xaqal ciid gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada gebilan. Runtii maanta waxaan idinku sidnay xaqal ciid yaroon idinku talagalnay inaanu idinkula farxinno oo ay tahay farxadda ciidda inaanu ka qayb qaadano uu noo soo dhiibiyey duqa degmada amiin cumar cabdi. Jasaakallah khayr, ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wixii kale baahiyay jirana insha allah waxaan idinkala qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Mar walbana waan idin berber taaganahay, gacmo wada jir wax ku gooyaan. Hadii madaxdii mustaqbalka iyo berri toole haddii alla yidhaahdo dalka hogaaminaysa, waxaan idin leeyahay dhammaantiin nin walba waxaad wax ku noqon kartaa waa dadaal aad samayso iyo waxaa lagu dhigay iyo shucaa lagu gelinaya oo aad soo celiso. Runtii nin isagu iswada isagaa wax noqon kara, laakiin nin dabada laga riixaya waxma noqdo. Sidoo kale waxaa halkaasi uga mahad celiyey maamulaha xarunta agoomaha ee magaalada Gebilay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa xaqal ciidka aad sidaan ardayda oo haween maalin ku habboon oo maalintii ciidal kubra aynu ku jirno aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilka casay Star TV Gebilay.